maxkamadda gobolka Banaadir oo maalmahan ba waday dhageysiga dacwado la xiriira eedeymo musuqmaasuq ayaa maanta waxa ay soo gabagabeysay kiiskii ugu dambeeyay. Dhageysiga maanta ayaa ahaa dacwad loo haysto Cabdullaahi Maxamed Axmed oo furtay shirkad lagu magacaabo Xaaji Gaabo oo u shaqeynaysay sida bangiyada ka howlgala dalka, isla markaana la sheegay in aysan ka diiwaangashanayn dalka sida uu shaaciyay garsooraha dacwadda Dr. Cabdiraxmaan Saciid Axmed. Dhanka kale, garsooraha ayaa sheegay in qof ka mid ahaa dadkii eedeymaha musuqmaasuq lagu soo eedeeyey ee maalmahanba maxkamadda ay waday dhageysiga dacwadiisa isagana sidoo kale lagu waayey eedeymihii lagu soo eedeeyey, sidaasi awgeedna dib loo fasaxay. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 250/2020 eedeysane ka yahay Cabdullaahi Axmed Maxamed Xaaji Gaabow ina Yusra Faarax Cali 46 jir ah ku dhashay Xamar degan degmada Dharkeynley kuna eedeysan qodobka 3aad ee xeerka hay'adda maaliyadda, kaasi oo lagu eedeynayay inuu samaystay Gaabow General Company oo u dhaqmaysay sidii bank ahaan iyadoo aan liisan ka shirkadaasi oo aan liisan ka haysan bangiga dhexe ee dowladda. Xukunka maxkamaddu waxay ku heshay qodobka eeda lagu soo eedeeyay qodob aan ahayn si waafaqsan qodobka 124, waxaana ku xukuntay ay ku heshay qodobka 1aad ee xeerka hay'adda maaliyadda Financial Institution Act, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo $920,000 oo ganaax. Cidii aan ku qancin waxa u furan rafcaan. Qodobku waxay ku dhawaaqaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 249/2020 eedeysane ka yahay Ayuub Sheekh Maxamed Amiin ina Khadiijo Siciid Tarabi 30 jir ah ku dhashay Xamar degan degmada Xamarweyne kuna eedeysnaa qodobka 363/2 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xukunka maxkamaddu waxay ku weyday dhammaan qodobada lagu soo eedeeyay eedeysanaha, waxaana dib ugu celisay xorriyadiisa. Cidii aan ku qancin waxa u furan rafcaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Cumar Yuusuf, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.